magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya ayaa dhawaan waxa ay marti gelin doonta tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gobolka banaadir sanadka 4aad sanadkan tartanka waxa ka qayb galaya markii ugu horeysay shan kooxood oo kala ah barbaarta gobolka banaadir ee koobka difaacanaya isla markaana ah marti geliyasha laacibinta hirshabeelle xidigaha koonfur galbeed sidoo kale geesiyaasha galmudug iyo sidoo kale xulka maroodiyaasha ee jubbaland hadda waxaa kala soo hadlaya bartamaha suuqa degmada xamulweyne ee magaalada muqdisho halkan waxaa ka jira zaxmad badan waxaana taageerayaashu ay bilaabeen inay iibsadaan noocyada kala duwan ee calamada kooxaha ay taageerayaan dadka qaarkood ee halkan jooga waxay iibsanayaan calanka gacanta lagu xidho ee yaryar iyo calamada waaweyn ee gacanta lagu qaato waxaana taageerayaashu ay u sii diyaargaroobayaan marka ciyaaraha ay ka bilaabanayaan tuulada ciyaaraha dalka ee stadio muqdisho qaar ka mid ah taageerayaasha maanta u soo dugaamaystagay suuqa degmada xamarweyne ayaa la hadlay warbaahinta qaranka waxaana ay ka hadlayaan calamada ay iibsanayaan iyo xulka ay taageerayaan wali taageersanaa koonfur galbeed koobka geega baydhow lijiyey malaska hay insha allah waa bismillaahi raxmaan dhiig way dhiig dhiig geega koonfur galbeed alankan baydhow ee la raayis koobka kan reer baydhow isku leh insha allah oo ilaahay koonfur galbeed geeg guula leena galmudug ii banaadir ii garacaana laa geeg madaalka bug dhowaanaas insha allah waxaa la ciyaaraysaan banaadir iyo galmudug iyo maamul goboleed dhan geeg insha allah koobkaas bay dhowlishiye madaxweynaha bameeray koob laahaneenka naqateen banaadir si fiican oo taageera waan rajaynaa inay koob qaado insha allah waa gartay sanadka hore galmudug ka qaadeen sidedahay sanadkan koobka banaadir difaacan kartaa si fiican waa ku rajaynaa sanadkan waa taageer oo koonfur galbeed magay waa jaamacad maxamed waa taageer sanad gool koonfur galbeed waxaa gacanta ku haysataa calankii koonfur galbeed ee suuqa waxaa jirta xamriine calankaad aad baysata calanka hadda haysataa haye gool baa taageersanaa gool koonfur galbeed aga soo jeeda waa taageersanaa gool koonfur galbeed magacayga waa ubax waxaa taageera sanadka gobolka banaadir markii horen anagaa qaadna haddan waxaa rajaynaya inaan anagaa qaadeyno maadaama gobolka banaadir cid kale inaa qaadeys ma u maleynaa gobolka banaadir laa qaada insha allah waa gartay tartanka dabcan waxaa la ciyaaraysaan gobolo ay ka mid tahay galmudug koonfur galbeed hirshabeelle ka waran waxaas dhan caasimadii aa la jooga waxaas dhan waa laga qaadaade caasimadii aa la joogta waa laga qaadaa kalsoonida kaa muuqata maxaa ka keenaya maadaama sanadkii hore anaga qaadna kan anaga laga qaadayna leh sanadkan tartanka aad u xiiso badan yahay maxaa yeelay koox walba waxa ay doonaysaa in koobka ay ku guulaysato tartankan waxaa zaxmadiisa hadda laga dareemayaa magaalada muqdisho mid ka mid dhaanaanada soomaaliyeed ee ka ganacsata islamarkaana iibisa noocyada kala duwan ee calamada ayaan la hadlay waxaa wax ka weydiiyey bal suuqa sida looga iibsanayo calamada kala duwan ee kooxaha ka qayb galaya tartan kubadda cagta ee dowlad goboleedyada maasha allah ilaana si fiican loo gataaniyo maamul goboleedka wax wala dhaafaya ma lahan iyagoo jijiman iyagoo babinaaya wax walba dalaba hadda waa jiraa oo marar qaar wax badan iyo kale boqol haba marka nee maasha allah waa gadma weyneyo waxa oo heray ma lahan maasha allah waa gartay calamada ugu badan oo laga gata maxaa ka mid ah calamanta niyo horta koonfur galbeed waa la gataa galmudug waa la gataa hirshabeelle waa la gataa gobolka banaadir saas waaye laga soo ogaa jubbaland iyo ogaa arkoynin waa ogaa yar tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada saddexdii sane ugu dambeeyey waxaa kusoo kala guulaystay jubbaland oo kusoo guulaysatay xulka kubadda cagta ee puntland oo ina qaaday iyo sanadkii ugu dambeysay oo ay martigeliyaasha tartanka ay dabcan caasimadda muqdisho aan laga qaadin oo ay banaadir ku guulaysteen sanadkan waa kii afraad waxaa loo fadhiyaa xulalka ku guulaysanaya daawade adigii kula tahay sanadkan in koobku ku guulaysan doono cabdirashiid maxamuud maxamed warbaahinta qaranka suuqa degmada xamarweyne muqdisho